gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee u cudin jirneer Faisal Cali Waraabe ayaa ka hadlay go'aankii xisbiga muxaafidka ee kulmiye uu guud ahaanba xubinnimadii xisbigaasi kaga saaray siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi. waxaan doonaynaa insha allahu tacaala in barnaamijka maanta doorashadeeda ka dhigno xisbi ehebel lagu wareejiyo ehebel lagu wareejiyo waxaa saxa waa ka baxa maanta halaga hadlaya waryaha wadanka wadi kara iyo ummadda maanta wada kala tagee yaa isuwani kara yaa ictiraaf keeniya yaa shaqa abuuriya waxaa saxa kuaas waxaan ka hunaya wada aan taasleynaya Maxamuud Xaashi yaa taas u dhaca yaanu waxaanu Maxamuud Xaashi tabu galiyay muuse anoo rabay kubiya muuse waxaan u markaatay waqtiga shaaray oo garas shaaray waqtiga shaaray muuse loo weeytay la weeytay ayaan u dhawdi Maxamuud Xaashi la jiro waxaan wal muuse artay kubiya ma muuse ka ma Maxamuud Xaashi kaaga hadlay baan keenay keli baan ku hadlay keli Abdirasaq Ahmed Aden Tayga, Television ka Caalamiga Asim News. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 ebir 8 afargeys ama
حديق لبا إبر لبا أفرجيز استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لان.